sugin inta aad boqolkiiba boqol diyaar noqonaysid laakiin waa beenaha iska dhaadhicinay waxa kaliya xaqiiqada ay ognahay waxa weeyaan marka noloshana dib u noqono aynu taariikhdana dib u noqono aynu hareeraha eegno waxyaabihi aynu jeclayn inaan qabsano in aynaan weli diyaar ahayn السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنتم ونحسن إذا لهانتين ملك استجوبتان وعندي رجينا نسكن وقت قبطان عفمات قبطان إن شاء الله تعالى عاوحن على السنة اللي وذاقه هل طلع عن شعلين لها لو سنة قهر إن نهلي لها أو قفون السي وليوشيق لها أو يسين لها ترى صحي تهي إن هسوق إن أنت بقولك بقول ديار مقنيس وحياة فربضان ونلوشنا كميدا سناني وحا قبصو وحا سمي وحا قاد وحا يولا الكاديجستيد وحيابا استياد وحاني وحا سمي حلقة يولا لسوكتيد انت عاد بقول كيو بقول اما عاد كومبليتلي ديار نقونيسيد عاد قبيهان بقول ديار قرويسي لكن waa beenaha iska dhaadhicinay waxa kaliya xaqiiqada ay ognahay waxa weeyaan marka noloshana dib u noqono aynu taariikhdana dib u noqono aynu hareeraha eegno waxyaabihi aynu jeclayn inaan qabsano in aynaan weli diyaar ahayn taa macnaheedu waxa weeyaan qofnaba hawsha aad jamatay u gaadhay ama waxa aad jamatay qofkaas u gaadhay mar baanu boqolkiiba boqol diyaar ahayn macnaheedu waxa weeyaan mar walba hawsha aad doonayso inaad qabatid diyaar moodid waxba qayb qabiya qaybta qabiyada waa qaybta challenge-ga ah waan halka la isku dhaafay waxaad arkaysaa in qof wuxuu rabaa inuu luqada barto marka luqada carabi barta doonayay barta ama doonayay luqada ingiriisiga inuu barto dadana waxa oranayaa luqada ingiriisiga barto maxay ka xirantay macallin wanaagsan helo waxay ka xirantay inaan beeyad wanaagsan helo saageed marka aan tago ama Sacuudiga ama Imaaraadka ama Mareykanka ama Ingiriiska markaan tago ay luqada si wanaagsan u baranaya si wanaagsan isaga dhisaya xaqiiqada ay haynana waxa weeyaan dad aan weli wadankii ka bixin oo weli inuu la nool deegaanadii Soomaaliya degaysay in ay ugu hadlayaan luqadaha ay soo sheegaysa Carabiga Ingiriiska wala soo dhaafin ka Ruush baa lagu hadlaya China lagu hadlaya inay sidii ugu hadlayaan sidii dadkii native-ka ahaa ee dadka u dhashay wadankaas inay ugu hadlayaan maxaa marka waa maxay difference-ga waxa weeyaan qofkani muu sugin inuu boqolkiiba boqol diyaar noqonayo waayo qofkan wuxuu isku xuray inuu marka uu beeyadaas tago ama Mareykanka ama Ingiriiska tago ama xaggan Carabiga ama Sacuudiga tago dhul Carabi laga hadlo oo Carabiga luqadooda ku tahay tago inuu marka uu si wanaagsan luqada u baran karayo ma hadda Ingiriiska kaliya waxyaabo fara badan nolosheena haddaad eegtid halkaas qofku oranaya inay wax rabaa inaan guursado laakiin goormaad guursanay marka aan mushahar average u dejistay marka mushaharkaygu inta gaaro lacag zeefin ah oo average u dejistay ilaa inta ay gaaro 10,000 markan lacag zeefin aan haysto aan survive aan ku badbaadi karayo nolosha qoyskayga waxaan haynaa xaqiiqaduna ay tahay waxa weeyaan boqolkiiba boqol inuu qofkaas rabo inuu diyaar ahaado xaqiiqaduna waxay tahay inaanu xitaa 50% qofkaas inuu diyaar ahayn marka waa talaan jeclaan lahaa in aan waa hore heli lahaa halkaas qof wuxuu rabaa inuu YouTube inuu furto ama wuxuu rabaa inuu social media ku soo biiro ama digital marketing haata ama YouTube ama cilmi haata waxyaabo fara badan oo kala haatay rabo YouTube soo biiro ama social media ama public figure inuu noqdo rabaa wuxuu doonaya qofkaas wuxuu oranayaa goorma saan YouTuber ku noqon karaya okay waa inaan kamarad helaa waa inaan studio fiican helaa ama waa inaan wadanka ka baxo wadan kale inaan tagaa oo saan background fiican waxyaabo badan wanaagsan oo helo waliba qofkii still halkii uu taagan yahay macnaheedu waxa weeyaan mar walba waxba ku diyaar waxna waa ka qabiyo inta aad haysatid ku bilow inta aad haysatid waayo 50% un baad diyaartay ama 40% 30% qaar baad 60% diyaar ah 60% hadaad diyaartay 50% hadaad diyaartay alxamdulillah inta kale waxa weeyaan waa challenge si aad uga soo gudubto un baa tahay qaabka aad uga soo gudubto ayuu maatay marka waxaad arkaysaa iminka dumarkaana ku badantaa waxaad arkaysaa dhar ama maacuuntan weelka oo waxaa loo diyaarinayaa only for special occasions waxaa loo diyaarinayaa munaasabad gaar ah dharka heblaayo waxaan xidhanayaa bay leedahay maalinta xafladda heblaayo dhacayso intaa kale halkaas dharkaasi oo leeyahay maacuunta weelka waxaad arkaysaa mir fish dhan ama kaba dhan oo weel oo iska diyaarsan waxaa loo diyaariyey only maalinta casuumad dhacayso
waxa weeyaan maalintaa keliya ayuunbaa la isticmaalayaa. Marka waxyaabahaas way nagu fara badan yihiin. Waxa weeyaan marka qofku waxaan iskula talinayaa inay taladaas waxaa laga yaabaa in qofku si uun u anfacdo maanta, si aan anigu aan uga qomeeyo inaan maalin waa hore heli lahaa oo aan waa hore inaan heli lahaa si aan uga qomeeyo inaad iminka hadday ku anfacdo aad qaadatid. Ha sugin inta aad 100% diyaar noqonaysid. Waxaas qofka kula leeyahay waxaan rabaa inaan qoraan noqdaan rabaa isaan qoraan noqon karaya. waad u sheegaysaa kulli haddaad cilmi baarista ku fiican tahay wax baadhi karaysid wax baadh mawduucaad jabatay baadh kadib diyaari. laakiin waxaan u baahanahay inaan lacag helo, waxaan u baahanahay inaan allahumma salli calaa maxamed magac yeesho, saan magac u yeesho, marka magac yeesho buugay u gadmaya. marka waxa weeye qofkaas wuxuu sugayaa inta uu 100% diyaar noqonayo. ogowna waxa loo yaqaan procrastinationka ama dib u dhaca waxyaabaha keena waxa ka mid ah qofkaas mar walba sugo 100% diyaar noqdo, 100% inuu diyaar noqdo inuu sugo cudurdaar u samaysanay qofku weli diyaar ma yihiin. deetana maxay sababaysaa inay waqtigii aad doonaysay hawsha noqotid inay dib kaaga dhacdo. ninka tusaale guurka soo qaadanayay how long bay kugu qaadanaysaa inaad intaasoo sayfina samaysid, inaad allahumma salli calaa maxamed mushahar intaas aad ku shaqaysaa ama aad income intaas ugu soo galo, how long tay qaadanaysaa allahu aclam, ilaahay baa og. marka waxa weeyaan tusaale mana soo qaadanayay waxa weeyaan 10 sano cimrigaagana uu tegayaa. waxa weeye cimrigeenu waa maxduud, wuu xadidan yahay. marka ha sugin inta 100% diyaar noqonaysaa. haddaad 50%, 60%, 40% diyaar tahay iska bilow hawshaada bilow. just caqabada koowaad waxa weeyaan barbilowga. haddaad bilowdo waxaad ogaanaysaa waxyaabaha aan ka hadlayo oo dhan. saan jecelahay in la wadaago haddaad maqaalka ka heshay oo ku cajabiyey ama talada ka anfacday asxaabtaada inta jeceshahay la wadaag si ay uga faa'iidaystaan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.